ka saxayay ilaa hormaray saxayay ku jisana sagal samaysay ilaa hormaray rabbi ha ka fikra ha ha sa ana ka wiir deeday ala markasta shaqada uga wadaa ee shaqada uga wadaa ala bardeer shaqada uga wadaa hooyo do shaqaysa hooyo do shaqaysa magar taa do shaqaysa magar taa ala niir meeki shaqbi qabtaray la sida shaqada uga wadaa la yaabayay oo walaa waxa la yaabtay walaashaas ay shaqada gabadha uga wadato mar gabadha waxa ku sameeyay ala gabadha wax ka soo diibayay yaa ilaahay soo gashay allah idin caafiyaad daro way halkaa ka bax way